kulankii dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliland iyo xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee maalintii shalay waxa qudbada ka jeediyay gudoomiyayaasha golaha guurtida iyo maxkamadda sare ee Soomaaliland waxaana ay guud ahaan qodobo gaar ah oo aan warbixintan ku dul istaagi doono kamid ah si gaar ah uga hadleen xildhibaanada waxaana qodobadaasi ay kala ahaayeen isticmaalka warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland iyo sida ay u isticmaalaan xildhibaanadu iyo sidoo kale bulshadii soo dooratay iyo dadkii taageeray khaasatan xildhibaanadu waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in haatan ay heer qaran yihiin balse aanay si gaar ah u eegin oo qura cidii soo dooratay iyo warbaahinta waxaana aadan xaaj Cali Axmed gudoomiyaha maxkamadda sare oo si kala duwan u faafayay labadaasi qodob uu tilmaamay guud ahaan in loo baahan yahay haa wada shaqeyn ay la shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliland waxaana hadalladiisi ay u dhignaayeen sidana shirkadoonka iyo xubnahaaba taladaas wax weeyaan qofku markuu la soo dooranayo qaab buu u kaambeyn garayaa u hadlaa u dhaqmaa waayo markaa wuxuu qof cod doonaya dhul gaar ah ka doonaya kursus gaar ah ka doonaya dhul gaar ah ka sharaxan gobol gaar ah ka sharaxan markaa luqadda iyo qaabka iyo sida u dhaqmay ka duwanaanaya laakiin markuu golihii yimi ee uu gole qaran yimi ee uu xildhibaan qaran noqday qaabku u shaqeynayo way ka duwanaanaysa xildhibaan qaran buu noqonaya oo buu isagoo dhulkii matala laakiin haddana Soomaaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay markaa arrintaa waxaan halkaa dul istaagayaa haddii xilliyadii kaambeynka ama kaambeynka fan lacagtiisii cidi gaari kaa bixisay ama qaangaara ama lagula ololeeyey maanta inaad dadkaagii codka ku siiyey u shaqayso waa lagama maarmaan laakiin dadkii ku taageeray hostage ha u ahaan maanta adigaa madaxa adigaa wuxuu sheegayaa marna cod baad doonaysay marna waxbaad hogaaminaysaa marka markii hore codka doonaysay waad hadlaysay waad u baahnay laakiin maanta adigii baa hogaamiyaa waxaa loo baahan yahay dadka inaad aragti tusto ood iyaga saxdo oo dub ugu noqoto ood ku tiraa dowladdii iyo qarankiina inteenuba qarannimadaasaynu ka koobanay shaqadaynu haynu baa kala duwan anaa idiin matala laakiin qofku inuu u rahmanaado oo weli uu accountable u noqdo isagoo golayaashii qaran ku soo biiray taasi shaqsiyadiisana way dhaawacaysaa wada shaqayntana way dhaawacaysaa maxay ahayday golaha dhexdiina oo golo cusubana waxaa laga yaabaa inay lugtaydan qodob kale oo aan qaybtaa kaga baxay wax weeyaan caalam waxaynu ku jirnaa qof walba miidiyihii berigii hore miidiya ayaa la raadsan jiray miidiya jirta mid babliga iyo maxay ahayday iyo mid gaar loo leeyahay iyo mid babliga kuwo kale imid waxaynu maraynaa caalam qof walba uu isagu saxaafadii intuu wax iska duubo oo uu isa sawiro uu milyan qof u qaybin karo waa laga guuray digital wallkani wuu bedelay nolosheennii marka halkan aanu tala guud iyadoo ay tahay wax weeyaan waxa kaloo soo baxay rayiga ah maxay ahayday maska soo fadhiya saxaafadda ee social media fadhiya in laga baydho oo ma garanaysa uu qofku mar walba islaado rayil caamkooda eeg sidee baa loo qaabilay sidee baa lay dhegaystay imisaa jeclaatay imisaa ka hortimi waxyaalahaasi realityga caalamka realityga ma saameeyaan waa qof dadka la doonayo inaynu hogaamino waa innaga dadka halkaa soo fadhiya miidiyaha innagaa la doonaya inaynu jahayno wax u sheegno tilmaamno oo aynu nidhaahno arrinka noocaasi noocaas waa sidaa laakiin iyaga in laga baqo maaha in la raali geliyo maaha in mar walba laga doono in ma garanaysa feedback fiican ay kugu soo celiyaan maaha marka arrintaana si guud baan anigu weyn u dhiirigelinayaa waana arrin maxay ahayday lagama maarmaana oo iyaduna muhiimtay hadday tahay gola wakiilo iyo hadday tahay mid fulineed iyo hadday tahay mid garsoor mid walba arrintaa miidiyuhu waa arrin maanta loo baahan yahay in laga taxadiro oo maxay ahayday lagu xisaabtamo khatariisana uu leeyahy berri baa dub loo eegayaa waxaa laga yaabaa hadal aanad ugu talagan inuu meelasha ka dhaco waxaa laga yaabaa inuu in si kale loo qaato waxaa laga inta la gaagaabiyo hadalkii inuu macno kala sameeyo marka mar walba in taxadir badan laga yeesho ciday doonta ahaatay waa arrin lagama maarmaan ah
oo maxay heeday lagu xisaabtamo hadalkaagu muxuu saameyn yeelanaya maxaa danka kale Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo isna dul istaagaya labadaasi qodob ee ahaa dadka soo doortay bulshadii kala duwaneed ee soo dooratay xildhibaanada iyo sidoo kale warbaahinta isticmaalkeeda waxa uu ku micneeyay isaguna sidana xilkiina idin gudan doonta amaanna ma lihidin halkaas waa waxa qaranku idin doortay ee dadkiinu halka idin ku soo dirtay dimuun hawo eeginayaan baqe oo arrimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay hadhowto waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen heer qaran baa u gudubteen qoladiidii soo doorateen ma aha oo qura qarankii oo dhan baa idin eegaya giddigeennayna wada eegaya waxaynu usu meesha isugu nimina inaynu dadweynaha iyo qaranka Soomaaliland u adeegno ilaahayna waafajiyo ilaahay hayna waafajiyo kolley madaxda waxaan leedahay jaraa'idka iyo hay-adaha wax sheegsheega ha ku talaxtay inuu mar walba ay soolinayaan war wax sii farsa habaa ku talaxtayine iyaga qudhoodu waxay ka mid yihiin hay-adaha qaranka ee u adeegaya qaranka kan ay ka mid yihiin waanaynu ixtiraamnaa sharaftoodana waa siinna marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halkay isugu timiba aada iyo aad baydu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isugu keenay horena de waa kii golaha ula hadlay laakiin bala wuxuu yidhi uu tii ugu qabadayo waa arrimanka wax walba uu gura ugu horeeye iska jeedi waa maadsatay madaxa insha allah wadaweyna wadi doonaa deen isaga qaranka u haye hogaanke hadba tan oo kale waa isugu ka yeedhi doonaa laba hinjiyaba waa hunguri kii oran jiray waxaanu leenahay mar labaad aan ku noqonay inaynu madax booraha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad qaranka isagaa u yidhaahda isagaa u hurmooda isagaa duwana inoo xidhiidha xilkaa intii aynu u fududayn karnaba isagii dowladdiisaba inaynu u fududayn bulshada Soomaaliland oo si weyn u falanqaysay labadaasi qodob ayaa u muuqday kuwa ay xukuumadda Soomaaliland guud ahaan ay wacyigelinayso inaanay xildhibaanadu noqonin kuwa dadkii soo doortay oo qura eega balse aan eegin hay-adaha kala duwan ee qaranka sidoo kale waxa ay si weyn u sheegeen in warbaahinta Soomaaliland iyo isticmaalkeedu ay noqotay mid ay wax waliba ka soo dhex bixi karaan xildhibaanaduna isdhowraan intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in golahan yahay lihii la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dalka sidoo kalena waxaa laga shaqeynayaa ay tahay in layla xisaabtamaan xukuumadda iyo hay-adaha garsoorka kala duwan guud ahaan waxaanu isagu sheegay inaan wax colaadi jirin balse la shaqaynta iyo booska ay qaadanayaan golaha wakiiladu uu yahay la xisaabtan wax cabasho iyo cabanaanana aan laga muujinin waa kan gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna labadaasi qodob kuwa uu kaga jawaabayo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin soomaalidu waxay tidhahaa doqontu meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegay bay moodaa waa maslaxaddii iyo qoloba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso waxoogaa waa tirsanaynaadoo golada xukuumadda cabanaan waa ka tirsanaayo had iyo jeer waa cabantahayo golaha iyagu de wuxuu samaysay ee gebigiisuba waa xisaabtan meeshana waxaynu joognaa waa check and balance haddii qandhuufooyinku golada xukuumadda ku bataan madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qaranka golahana isagaa xukuma ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maaha waa golo qaran oo madaxweynuhu xukumo
taad xogaa idin dabaqdaana waa shaqadoodii golahooyo golaha shaqadaas uu leeyahay inuu xisaabtamo oo la xisaabtamo xukuumadda la xisaabtamo hay'adaha kowle dawladana la xisaabtamo buu xaq u leeyahay in iyaguna ay u dhagan duglaadaan xisaabtankaas een oo aanay cidla ka malaysan uun isoranin war mala qolada sida loo doonimaayo ama sida lalaba jeclaan ay isoranin ay ku xisaabtamaan oo ogaadaan in golayaasha qaranku is dhameystirayaan dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyaha